dagaalku wuxuu ku sii xoogaysanayaa agagga ay ku sugan yihiin jabhadaha isbahaysiga Tigreega iyo ciidamada ku biiray, iyadoo ciidamada dowladdu ay wadaan iska caabintii ugu weyneed ay ku difaacayaan caasimadda. Ciidamada TDF ee Tigreega iyo kuwa loo yaqaano OLA ee Oromada ayaa imika isku garabsanaya qabsashada caasimadda. OLA ama Ururka Xoreynta Oromadu wuxuu la safan yahay dhanka Tigray, iyagoo ka midaysan in Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Ciidamada Oromada ayaa lagu soo warramayaa in jihooyin badan ay isku qaybiyeen, iyagoo furimo badan ka bilaabay dagaalka, halka Tigraygu ay aga kooban ka dagaalamayaan. Dhimashada dagaalkan ayaa ah mid baaxad leh, sida ay ku warramayaan saxafiyiin tiro yar oo ka ag dhowaa goobaha lagu dagaalamay, waxaana ciidamo badan laga dilay ciidamada dowladda oo saanad la'aan uga soo baxay furimaha hore waqooyiga Itoobiya, wixii ka horreeyay intii aanay TPLF ku soo fidin dhanka amxaarada. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay Addis Ababa waxay sheegayaan in ciidamada Oromada ee loo yaqaano OLA ay iyagu wax ka yar 200 kiiloomitir u jiraan caasimadda, balse dhanka Tigreega lama xaqiijin karo inta ay caasimadda u jiraan marka laga tago sheegashadooda. Tigreegu waxay sheeganayaan inay la wareegeen Kamisi iyo deegaanada hoostaga oo dhan, waana magaalo kale oo istraatiijiya una sii furaysa jidka Addis haddii sheegashadoodu ay dhab tahay. Waxaa xusid mudan in sheegashadii hore ee Tigray ee qabsashada Desi iyo Kombolcha ay dhab noqotay. Xukuumadda Abiy Axmed waxay bilowday inay qabqabato shacabka degan Addis Ababa ee Tigreega ka soo jeeda, iyadoo guri ka guri ay baaritaan ka bilaabeen ciidamadu, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters. Saaka waxay bilaabeen waddamada shisheeye inay daad gureeyaan muwaadiniintooda ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa, iyagoo safaaraduhu ay bixinayaan adeega degdeg ah iyo caawimo sidii muwaadiniintooda looga badbaadin lahaa khatar kasta oo dhici karta. Abiy Axmed wuxuu goor dhaweyd Addis Ababa kaga qayb galay xus ballaaran oo loo sameeyey askartii ugu horreysay ee ku dhimata dagaalka Tigray, halkaas oo sanadkii hore ay ciidamada Tigraygu cagta mariyeen mid ka mid ah xeryaha milatariga Itoobiya ee ku yaalay gobolka Tigrayga. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in caqabadda ugu weyn ee qabsatay ciidamada Itoobiya ay tahay dhaqaale xumo. Saraakiisha heerka sare oo ka niyad jabay dagaalka sokeeye iyo kala qaybsanaanta gudaha oo sababtay in ciidamada qaar ay u tallaabaan dhanka Tigray, kuwa kalena jabhadaha kale ku biiraan. Dagaalka Tigray wuu sanad jirsaday, balse markan xaalku wuu ka duwan yahay markii kumanaanka askari loo diray Maqale, caasimadda Tigrayga, si ay halkaas u qabsadaan, waana xilli ay dhul badan qabsadeen Tigraygu welina ku soo fidayaan dhanka caasimadda. Khadar Heybe, Saab TV.